ورسو بني الكيم باخير تنا رجيس تاي وشي معكو بي تبنك فبروري ساعة أفريكا دبرينا هاتن وحيت المامي ساتو دبضي وقوة وراركان إذا عدن سبح نميدين كوهين نو حكم إذا مدحوين بايدن وقد البضي موادنين تمريكان كيتشوغا يوكريني نيدك دقوغا بحان دلقا حولو نغتكو عيدو بي أبارتو وهي أمي مقالو إنك دولة ديغان كصومال إذا waxaan naga soo baxay dadkii badii waa xoolo ku noolaa xoolo markaa abaartu ay leedahay way dhamaadeen xoolihii ay ka dhamaadeen dadkii markaa waxa biyo iyo baad midna ma jiraan biyo wal waayay oo ayagana cadmeen laga cabcab jiray way dhamaadeen qiimaha shidaalka Soomaaliland oo kordhay gaadiidka biyaha dhaamiyo iyaguna kordhiyay qiimaha biyaha kobaca magaalada Garoowe iyo dhibaatooyinka u gaarka aan warbixin idin ka hayno wararkii ciyaaraha ay taa dheer soo saaraha barnaamijku waa Cabdiqaadir Yuusuf Cali aan Axmed Nagaashiina waan idinla socodsiinayaa subax wanaagsan saaxiibayaal wadabada soo faafasanahayno dambeeyaan dhigaystayaal bal marka hore warkii dunida iyo cabdiraxmaan xaaji cadow cabdiraxmaan mahadsanid nagaashe madaxweyne biden ayaa ugu baaqay dhammaan muwaadiniinta maraykanka ee ku haray ukraine inay si degdeg ah dalkaasi uga soo baxaan iyadoo ruushka uu sii wado dhismihiisa military mr biden wuxuu sheegay inuusan ciidan u diri doonin si ay u soo badbaadiyaan muwaadiniinta maraykanka haddii moscow ay soo weerarto dhanka kale hogaamiyaasha estonia latvia iyo lithania ayaa xulafadooda nato waxay ugu baaqeen inay xoojiyaan taageerada militari ay siinayaan wadamada ku yaala bariga yurub madaxii booliiska magaalada london ahna sargaalkii ugu sarreeyay booliiska britain krisida dik ayaa isaasiishay duqa magaalada london saadi khan ayaa sheegay in uusan ku qanacsanayn inay krisida dib u habeyn ku sameyso ciidda madiida warbixin dhowaan la shaaciyay ayaa lagu helay cadeymo muujinaya cunsuriyadda iyo nacaybka iyo dhaqanka qanisnimada booliisku in ay fashiliyeen weerar argagixisnimo ay qorsheynayeen wiil dhalinyaro ah oo la doonayay inay jimcaha lagu bartilmaameedsado jaamacadda lisbon ninka falkaasi looga sheekiyey ee la xiray ayaa haysta dhalashada dalka portugal booliiskana waxay sheegeen inay ninkaasi ku soo qabteen hub ay mindiyo ku jiraan maamulka biden ayaa dowladda canada ugu baaqay inay awoodda dowladda dhexe u adeegsato si ay u joojiso xanibaadda ay sameeyeen darawalada gawaarida xamuulka qaada ee ka mudaharaadaya shuruudaha la xiriira covid sagaaliyotoban mudaharaadka ay darawaliinta maalintii afaraad wadaan waxay sababtay inay xiranto buundada muhiimka ee canada iyo maraykanka isku xirta carqalad weyna ku keentay warshadaha baabuurta sameeya dhismaha baarlamaanka niwdiland ayaa booliis lasoo dhoobay xilli ay halkaasi ka socdaan mudaharaadyo looga soo horjeedo qaadashada tallaalka looga hortago cudurka safmarkee covid sagaal iyo toban dibadbaxayaal kasoo horjeeda tallaalka ka hortaga covid sagaal iyo toban ayaa maalintii afaraad afaafka hore ee dhismaha baarlamaanka isugu soo ururay si ay u muujiyaan siday uga soo horjeedaan amarada la xiriira covid sagaal iyo toban ee baarlamaanka kasoo baxay booliskana waxay toddobaadkani xabsiga u taxaabeen dad tiro badan oo mudaharaadyadaasi qayb ka ahaa ugu dambeyntiina madaxweynaha dalka guinea bissau ayaa sheegay in raggii ka dambeeyey isku daygii afgembiye toddobaadkii hore dalkaasi ka dhacay ay ka dambeeyeen ragga ka ganacsiga maandooriyaha xabsi ugu soo dhammaystay dalka maraykanka umaru sisiko imbala ayaa sheegay in admiral hore oo ka tirsanaa ciidamada badda iyo weliba laba ka mid a kaaliyaasha ay ku lug lahaayeen qorshe dhaqaale badan lagu bixiyey si loo khaarijiyo isaga ra-iisul wasaarihiisa iyo saraakiil sarsare umaru waxa uu sheegay in laba ka mid a raggaasi uu ku arkay qasriga dowladda intii uu socday isku daygii afgembi warkii idaacadda subaxnimo waa nagaynta aad iyo aad buu mahadsan yahay cabdiraxmaan xaaji cadde oo warkii subaxnimo inoo marinaya dhegeystayaal u diyaargarooba qaybaha kale idaacadda aan ku bilaabay dhegeystayaal sidii aad warkaba ku maqlayseen madaxweyne biden ayaa ugu baaqay dhammaan muwaadiniinta maraykanka ee weli jooga dalka ukraine inay deg deg uga baxaan waddankaas waxaanu sheegay in ruushku ciidamo soo dhoobayo xadka uu dalkaasi la leeyahay dalka ukraine oo ay xiisaduna cakiran tahay isaguna aanu doonayn inuu ciidamo u diro samata bixinta muwaadiniinta maraykanka ee dalkaa jooga haddiiba ciidamada ruushku ay dalkaa galaan oo weerar ku qaadaan cabdiqaadir yuusuf cali ayaa faahfaahinta warka inoo haya biden waxa uu sheegay in arrimuhu ay si deg deg ah u waalan karaan waxauna hadalka madaxweynaha imanayaa kadib markii hogaamiyaasha estonia latvia iyo luthania ay ugu baaqeen xulafadooda nato inay xoojiyaan taageerada milatari ee bariga yurub ruushka ayaa si isdaba joog ah u beeninaya inuu jiro qorshe uu ku doonayo inuu ku weeraro ukraine inkastoo in ka badan boqol kun oo askari xadka ay la wadaagaan ukraine ku daabuleen sidoo kale ruushka ayaa bilaabay dhoolatus ciidan oo baaxad leh ee la sameynayso dalka ay jaarka yihiin ee belaruus ukraine waxa ay ruushka ku eedeysay inuu ka xanibay marinka badda madow
aqalka Kremlinka ayaa sheegay inay doonayaan inay dhaqangeliyaan khad cas si loo hubiyo in Ukraine aysan ku biirin gaashaanbuurta NATO. Ruushka iyo Ukraine ayaa goor dambe oo Khamiistii shalay ahayd ku dhawaaqay in ay ku guuldareysteen inay wax horumar ah ka gaaraan wadahadal ay la yeesheen madaxda Faransiiska iyo Jarmalka oo looga gol lahaa in lagu soo afjaro colaadda gooni ugoosadka ee bariga Ukraine. Waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa ku boorisay in muwaadiniinta reer Mareykan ee ku sugan Ukraine ay si degdeg ah uga soo baxaan. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay in ay la tacaalayaan ciidamada ugu tunka weyn adduunka eena xaaladda si dhaqsiya ay isu beddeli karto. Ra-iisul wasaaraha UK Boris Johnson ayaa Khamiistii shalay ahayd sheegay in Yurub ay wajahayso dhibaatadii ugu weyneed ee dhanka ammaanka ah muddo 10 sano ah, waxauna sheegay inay muhiim tahay in la xusuusto sababaha reer galbeedka ay u taageersan yihiin Ukraine. Poland and the UK won't accept. Poland iyo Ingiriisku aqbali maayaan dunida xoog weyni u awood sheegto ama u weeraro dalalka la deriska. Ma aqbalayno, sababtuna waa inaanu rumaysannahay in dhammaan dadkoo dhani meeshay doonaan dunida ha kaga dhashaadhe ay xaq u leeyihiin inay nabad ku noolaadaan oo ay doortaan cidda xukumaysa oo ay go'aan ka gaadhaan ururka ay doonayaan inay xubin ka noqdaan ama ay doonayaan inay ka baxaan. To have membership of, or indeed what bodies they want to cease being members of. 10,000 oo kamid ah ciidamada Ruushka ayaa dhaqdhaqaaqay ciidanka bilaabay dalka Belarus oo u dhow xadka waqooyiga Ukraine. In ka badan 100,000 oo askari ayaa la geeyay xuduudkeeda bare. Maraakiibta dagaalka ee Ruushkana waxay ku sii qulqulayaan badda madow ee xeebta Ukraine. Reer galbeedka ayaa ka cabsi qaba in dowlad tuskaasi uu hordhac u noqdo duulaanka Ruushka. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa argagaxgelin ku tilmaamay arrintaasi. hase yeeshee wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergei Lavrov oo hadlay kadib wadahadal u dhigiisa Britain kula yeeshay magaalada Moscow ayaa sheegay in reer galbeedka ay ku qanacsan yihiin inay damaanad ka dalban karaan Ruushka, balse waxa uu yiri ma jirto cid Ruushka siinaysa damaanada qadka cas ee uu doonayo. Waxa uu sheegay inaanu fahmi karin walaaca reer galbeedku ka qabaan dhoolatusyada militari ee Ruushka. Rasказали мы и о наших отношениях с Республикой Беларусь. Waxaanu sidoo kale ka hadalnay xiriirka aanu la leenahay Jamhuuriyadda Belarus oo uu ka mid yahay diyaar garowga iyo qabashada dowlad tuska oo bilaabmi doona maalmaha soo socda. Kaas waa waxa London iyo dalalka reer galbeedka walaaca geliyay, iyo sidoo kale xaaladda ciidamada Ruushka ee la geeyay dhulka iyaga ee sida aan la fahmi karin walbahaarka iyo dareenka naxdinta la ugu abuurtay saaxiibada iyada Ingiriiska iyo wakiilada reer galbeedka. Kremlinka ayaa ku adkaysanaya in ciidamadiisu ay sii joogaan Belarus si ay u sii wadaan xakamaynta gardarada dibadda ay sheegeen. Shir jaraa'id oo ay si wada jir ah u qabteen ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson oo ka dhacay xarunta NATO ee Brussels ayuu xogayaha guud ee NATO Jens Stoltenberg digniin ka bixiyay xaaladda cakiran ee Yurub kaalowsan. This is a dangerous moment for European security. ومرحلتها لسكوا نبت قلية ديرو تيرادا عيدا مدر روشكو ويسي كورديسا وحانا كدقينا إن ويرر سوفو اللي هي ناتو هاليسكو ماها روشكا لكن واينا انتوحل نو ديار كرونا أنغو وليسي آدا أي نوغا قوان تاي إن حال سياسة داد لهلا while remaining strongly committed to finding a political solution. Xiisadda haatan taagan ayaa timid 8 sannadood kadib markii Ruushka uu qabsaday jasiiradda Crimea ee koonfurta Ukraine. Wixii markaasi ka dambeeyayna, ciidamada Ukraine waxay u taaglaayeen dagaal ay kula jireen fallaagada uu Ruushka taageero ee ku sugan deegaanada bari ee u dhow xuduudaha Ruushka. Mahadsanid Cabdiqaadir. Bal haatan aynu Afrika ku soo noqonay. Abaarta haysata gobolka Geeska Afrika guud ahaan iyo gaar ahaan badhulka Soomaalida degto ayaa maalinba dhiilada laga soo sheegayaa tahay mid isa soo taraysa. Dadka ay xoolihii ka baxeen oo u hayaamay tuulooyinka ayaa tiradoodu sii kordhaysa. Maxamed Daqane Mullaax oo ka mid ah dadka xoolihii ka baxeen ayaa ka mid ah dad dhowaan gaadhay degmada Cadaadle ee gobolka Shabeelle ee dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya. Maxamed Daqane oo abaarta caydhaysay uga waramay Siciid Xasan Anteno ayaa faahfaahinaya duruufta ka jirta dhulkii ay ka hayaameen iyo khasaaraha gaadhayba inta uu leegyahay. Waxaan ka soo baxay meel buur oo la yidhaahdo Hulluqo oo dulada Saraar yaa degi jiray oo macnaha baadiyaha dusha sare caadi lahaa gobolka Shabeelle oo hoos tagaada waa degmo. Gobolka Shabeelle waa degmo ka tirsan weeyaan. Annagana waxaan nahay dadka baadiyaheeda cadalna baadiyaheeda abaan ahayn oo dhulku waxaa weeyaan macnaha qatarka todob adu baadiyihiisaan ahayn dadka xoolaleyda korkiisa ku nool ee macnaha asaga usoo safran jiray baan ahayn beri samaad. Halkii aad degnadeen maxaadi ka soo qixiyey? Waxaa naga soo qixiyey dadka reer baadiyuhu ahaa xoolu ku noolaa. Waa gartay xoolihii markaa abaartii bay leedeen way dhammaadeen.
marka xoolaha ay ka dhamaadeen dadkii marka waxa biyo iyo baad midna ma jiraan biyihii waa la waayey oo ayagana cimaani laga cabcabi jiray abaartii way dhamaadeen goormeedii ku dhacday dhibaatadaas ilaa hadda laba sano dhibaatada way soo socotay oo rabyaraanta way soo jirtay ilaa saddex rab u dambeysay way soo jiitanaysay laakiin markaan haddan sanadkan u dambeeyay markii la waayey dhibaatada hadda si fiican u cagadhigatay oo ay cuslaad dhibaatadeedii ku dhacday marka inoo fasir maxaa idi ku dhacay dhibaatada dadka ku dhacday nagu dhacday waxaa weeyaan dadka xoolay ku noolaayeen xoolihii way dhammaadeen biyo la-aan badan baa ku dhacday baad la-aan baa jirta xoolihii marka qofku hadduu ma reer baadiye yahay oo xooluhu isticmaalkiisii iyo waxa ay ku tiirsanaayeen neef uu maali iyo neef uu gato inuu ku tiirsanaa oo wax kale oo shaqo kale oo u bilaaban ay jirin wixii marka hadday dhaafaan haddana meeshii un ama qabale ama magaala oo marka lagu carari karo unbaa la dhihi un ilmaha aan gaadhiisanno waa tahay marka xoolaha idi dhaafay maxay kala yihiin xoolaha dadku wax walbay leeyihiin dadku bar baa geel dhaqata ahaa bar baa lo dhaqata oo macnaha ahaa bar baa saddex meesiba dhaqan jiray markaaba xoolaha unbay ka koobnaayeen adhiga geela looda waxaa unbay ka koobnaayeen xooluhu waa tahay tirada xoolaha idin dhaaftay waa imisa xoolaha adhigi macnaha laba boqol dhan baan marka hore lahayn adhigaa wax yara hadda mislimaami karin baa ka jooga wixii jooga haddana ku dheer hadda rajo fiican lagama qabo haddee xilli roobaadkii qiyaasta bilaha uu roobku laga xigtaa waa muddo marka hadda wixii jooga ku dhiisa rajo fiican lagama qabo meel loola hayaanhayo oo la aadahayaana ma ay jirto qoysaska dhibaatada ay soo gaartay marka imisii dhan yihiin qoysaska hadda gobolaha oo todob la yidhaahdo aan soo gaarnay aan kusoo qaxnay waxay dhan yihiin ilaa saddex boqol oo qoys meelahaas aan hadda yaan ku joognaa santarkaas meelaha dee nagu qabalayo kale oo eriyada dadku leexleexday oo ayaguna haddee un ku leexleexday way jiraan laakiin santarka hadda aan joogno saddex boqol oo qoys todan baan kusoo qaxnay oon ku joognaa dadka qoysaska oo kale sideed ku ogaatay inay saddex boqol yihiin ma tirkoob baad samayseen haa waan ognahay haa waa la ogyahay maamulka qabalahaaba macnaha ayaa tiro koogaya oo haddee dadkii ayagay u imaanayaan marka annaga ku dhaana aqoon badan ma hadda iskuul ee leenahay oo dad hadda qaliil ahaan meelaha iska laga yaabo aqoon badan iskuul yahay weeyaan maamulka qabalahana haddee waa dad sii joogay oo way tiriyaan oo intaasoo qoysba meella kasoo galaysa intaasaa imaanaysa intaasaa imaanaysa waa arrin noocaasa lagu imaanaya macnaha saddex boqol oo qoys hadda maxaad ku nooshiin mar haddaad kasoo qaxdeen halkii aad deganeedeen maxaa nolol idii ah waxaa macnaha waa la iska soo cararay dadku meeshii mar hadday xoolahay ka dhaafeen meesha haddana magaalo ahaanun ugu dhow iska imaadeen magaaladii oo hadda ayaduna abaartaasoo kale un iska joogto oo iska daaladhu baa la imaaday waxaba yaraatee caawimaada oo na soo gaadho oo imaadayna meesha ma ay jirto haddana caawimaadu wayba sii kala daran tahay biyaha noogu daran biyaha waa tahay marka caawimaad ma ka hesheen halkii aad kusoo qaxdeen maamulka maya maya waxay haddee haystaanba malaha waa santar iska un yar inayna soo dhaweeyeen oo na soo dejiyeen unbaa un hadda muhiima oo intay noo qateen intaa baan ka tilmaami karaa wax kale oo hadda iyaga ama aan ku eedno oy noo qaban kareen oy awoodaan maana arkaynin wax macaawino aho hadda meel ka imaatay oo na soo gaadhana malaha marka dadku halkaasuu iska yaalaa ilaahay unbuu kolay leeyahay waa rafaad badan iyo bini-aadamkana waxa ugu daran waa biyo biyo qof markuu cabbuu haddana baad ka yidhaahdaa maxamed dhaqane mulaax oo ah dadka ku ceyroobay abaaraha ka jira geyiga soomaalida ayuu kaasi hawo warramayey siciid anteelo qaar ka mid a dhegeystayaasha b b c du aragtidooda ka dhiibanaya arrintaasi ayaa iyaguna fariimahooga facebooka noo soo mariyey waxaana ka mid ah sayid cumar cabdicusmaan cabdille oo jooga dhuusamareeb waxaanu leeyahay xoolo dhaqatada ku ceyroobay abaarta ee u hayaamay magaalooyinka dowlad deegaanka soomaalida runtii waan ka xumahay waxaanan ugu baaqayaa dadka degan magaalooyinkaasi inay soo dhaweeyeen dadkaasi ay xoolahoodii kaga dhammaadeen abaarta oo ay siiyaan hoy iyo wixii ay ku noolaan lahaayeen ee ay u awoodaanba cabdirashiid budeeye oo jooga degmada booq ee gobolka doole ee dowlad deegaanka soomaalida ayaa isaguna waxa uu leeyahay aad ayaan uga xumahay dadka ku cayroobay abaaraha ka jira guud ahaan geyiga soomaalida gaar ahaana dowlad deegaanka soomaalida ilaahay dadkaana ha u cawil celiyo dadkana waxaan leeyahay ilaahay aan barin oo mar kasta oo musiibo timaadana xagga rabbi ayaa loo noqdaaye qaar ka mid a dhegeystayaasha b b c du aragtidooda cabirigi ayay kuwaasi ahaayeen halkaad weli nagala socotaana waa b b c b b c waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba
waa tahay wararkii soomaalida iyo biyalaantaynu ku jirnaa dhegaystayaale. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxaay booyadaha magaalada Hargeysa biyaha u dhaamiya ka cabanayeen in shidaalkii qaaliyoobay oo ay qasab ku tahay iyaguna inay kordhiyaan qiimaha ay biyaha shacabka kaga iibiyaan. Cabdifataax Nuur Boox oo ka mid a gaadiidleyda booyadaha ayaa wariye Xasan Galleyd uga warramay sababta ay u kordhiyeen qiimaha oo faahfaahsan. Waxaan ka cabanaynaa dan gaadiidleyda booyada ah in magaalada u dhaamiya caasimada aan nahay. Waxaan ka cabanaynaa shidaalkaan shaqeen caadi u qaali garoobay koraad wakanta isla taagnay waa taa cabashadeeda guuleya kaasankaahi isagoo howlaha ayaka iska fara badnaayeeno waxaan labadeeda lowdi afarteeda lowdi shanteeda lowdi tonaanay tayar noosay oo tayarkii misbeer beer aan laga sheekayn karan waan soo hadal qaadi karinba. Haddana wixii demarku soconaya anba gaadigii toddobaatan ku soconaya lisdeetan soo haday anba boqol laami soo hadayen waa la iska soconaya laakiin marka wixii nasiib nasiibka isa soo noqdaan ayaan socon kari weyn haddaan ka gaadmanay markaa horta cabashadeeda halkaasi taasi xisaabsan tahay. Marka Cabdifataaxow, intee in leeg ayaa shidaalka ku korodhay gaar ahaana naafatada idinku isticmaashaan? Galeyda walaalo, wallaahi wax qeyan caadi ku kordhay oo maxay ahayd naafatadu 16,000 markii hore ahayd alaawalkii imarkana waxay maraysaa 16,000 oo wax qeyran maaquul oon cidow buu qaadan karaayn. Marka iminka laba casho ayaa isu soo baxayseen, ma shaqa joojin ayaa samayseen? Ma shaqa joojin maanaan samaynin, laakiin damqashadii wixigoon adkeysan kari weynin oo shaqa joojin haddii la sameeyo inuu dadkuna waa dad ka danyarab oo dad haraadan oo dadkii ugama dambayso biyaha ay keen magaalada meeshaan gabada dhexay noqonaysa haddii shaqa joojin la sameeyo ay dadkiiba waxaan ku rabshado kale iyo waxay bilaabaan. Marka weliba nakoo dadkii u turayno xukuumaddii u turayno ayaan dee maqalaanka detusheenaan saan cabashadiina ha lagma arko xukuumadda ma horana waan u tagnayo bala saabka iyo maayafeyeenka iyo niman noocaasa waan u tagnayo ee madaxda maqalaanka gobolka. Markaad xukuumadda u gudbiseen maxay idii yidhaahdeen cabashadiina maxay ka yidhaahdeen? Cabashadeedani waxay nagu yidhaahdeen madaxa wasiirka ganacsiga ayaa maalintaa ka yara maqnaa marka waxaa nagu yidhan wasiirka ganacsiga ayaan kula soo tusaana arrimahan foostada biyaha imisa ayaa siisaan? Foostada biyaha waxaan siinaa 12,000 ilaa 12,000 baan siinaa oo shilinka Soomaaliland. Imikana imisaa siisaan? Waxaan ka dhignay 14,000 baan ka dhignay 15,000 dadkuna ma qaadi karaan oo innaga waxaan ku dacala ominka qaar baa qornaya maba haysano qaar marka waraba aan ku siinayna kooda tobankuma qaarna waan iga tegi jiray oo marka beedu bishkaba bixin kari waayo anakaas iga tegitaanba shilin baan shilin ba shilin baan laga soo qaaji. Marka inta idaan kordhin maxaad xukuumadda ugu tega weydeen si arrintan laysula eego? Galeyda waan u tagnaa xukuumadda waan in kuu sheegaya kule mada saabka iyo maayafeyeenta iyo nimankaa gobolka qaabistan oo dhan waan u tagnay madaxda gobolka qaabistan oo dhan waxay nagu yidhaahdeen wasiirkii ganacsiga naga baqan wasiirkii ganacsiga oo maalinkaa nagu iman kari waaye maanta ayse nagu sheegeen maada shaqa gaara ka jiro iman kari waaye xafiiska mada saabka aan tagnayo ayaa maalintaa ka maqnaa marka waxaa nagu yidhaahdeen annaga dib si soo wareysanayna annaka waa u shaagelayna waan ka soo warcelinaa wax warqoo dee amba dee falsamaa oo nagu soo celiyeen ma jirto haba yaraatee. Cabdifataax Nuur Boox oo ka mid a gaadiidleyda booyadaha ugu dhaamiya magaalada Hargeysa uu warramaya Xasan Galleyd ayuu ahaa. Dhanka kale, sicir bararka kordhay ayaa isaguna waxa ka cabanaya shacabka biyaha ka shubta booyadahaas oo waxaa ka mid a Hinda Dube oo iyadna isla magaalada Hargeysa ku nool oo la hadashay wariye Xasan Galleyd. Waxaanu lagu kordhiyey foostadii 10,000 haye marka waxay nagu noqotay dib iyo adeeg dee wallaahi biyihiina dee ilaa waxa ka maarmaysa maa waa ku qasban tahay marka waxaa weeyaan dib bay nagu tahay waan la hadalay naga daayaan ku nihi macmiil baan lahay macmiisheeda baan la hadalay way naga diideen waanu iska shubanaa naga cadibanoo wixaan nahayna baan ku shubanay. Marka booyadayaashu maxay idii sheegeen, yacni sababta idii ku kordhiyeen maxay idii ku sheegeen? Waxay yidhahdeen shidaalkii baa nagu qaaliyey. Lacagtaa la idinku kordhiyey adiga iyo dadka kula midkaa sidee bay u saameynaysaa? Yacni lacagaad qaadan kartaan miyay tahay? May ma qaadi karo, ma qaadi karo, waanaanu ka cabanaynaa, waanu cambaaraynaynaa, waxaanu jecellahay dee ina laga daayo awaldaana wala yaarsanaa intii hore adana ninkaan lagu daray ma qaadi karo, ma qaadi karo, waxaanu u cabanaynaa dowladda iyo booyadayaasha inay naga daayaan dowladduna wax ka qabata dee waxa booyadayaashu ku cabanaya. Hinda Dubada ayay taasina ahayd oo ka mid a shacabka magaalada Hargeysa ee bal haatanna xagga iyo Maraykanka. Sicir bararka ayaa dalka gaadhay halkii ugu sarreysay muddo 4 sano ah, waxaanu kordhay 700% iyo badh. Profeser Xuseen Warsame oo wax ka dhiga jaamacadda Calgary ee dalka Canada ayaa faahfaahinaya sababaha keenay sicir bararkan, waxaana u warramay Duraan Xasan.
korbu u kacay sicir bararku waddanka Mareykanka oo wuxuu gaaray 7.5% waa tii ugu sarreysay ilaa 40 sano ee Mareykanka lagu arko weeye. Arrintaasi marka runtii dhibaato badan bay keeni kareysa, laakiin waxa ay dadku u sii dareemeen waxa weeye waxay ka sarreysaa intii la filayey oo ahayd 7.3. waxa kale aad uga sii sarreysa waxoogaa bishii hore ee Diisembar iyo bishan January marka la isku eego waxa la filayey 4% ayaa la filayna kor u kacdo, wuxuu kor u kacay 4.6%. marka dad badan baa arrintaas aad dareen ay u gelisay oo waxay isleeyihiin lacagtiini baan wax taraynin. Waa tahay maxaa sababay ayaa la isdhihi karaa sicir bararkan saameeyey dalka Mareykanka? Dabcan wuxuu la socdaa dhaqaaluhu aad u fiicnaaday oo 6.9% ayuu dhaqaaluhu kor u kacay. Markuu dhaqaaluhu aad u kacana, sicir bararkuna aad buu u kacaa, way labada wasa la socdaan. Dad badana waxay moodaan in marka ma garanaysaa sicir bararku aad u kacay micnihii dhaqaalihii xumaaday ma aha ee dhaqaaluhu wuu socdaayo, laakiin waxa haddana yaraanaya wixii dadku iibsan karayey ayaa yaraanaya. Marka waa laga yaabaa beryaha dambe inuu dhaqaaluhu markaa aad hoos ugu dhaco. Waxyaalahaasi keena marka waxa ka mid ah 2 sano dhaafay ee covid ku jiray waa kii ay ma garanaysaa shaqaalayntu aad hoos ugu dhacday oo waxay gaadhay shaqala-aantu 115 ay Mareykan gaadhay 2020. waxay dib u soo noqotay 2021 oo hadda waxay soo gaadhay 4.2 shaqala-aantu oo wakiil dowladda Mareykanka way ku faahfaahinaysay. taasi marka waxay keentay dad badan inay lacag heleen, dabeetana ay wax iibsadeen, dabeetana ma garanaysaa uu sicir bararkii kor u kacay. dad badan ba waxay ka hadlayaan waxaan ka dhacay xuduudihii Mareykanka iyo Kanada ee baabuurtii waaweyneed ee meelba isku gudubtay ee mudaaraadka sameeyeen ee ayna alaabihii qaadinayn ma laga yaabaa in arrintan keentay ma keenin iyadu arrintaa hadda, laakiin waa dhici karta hadday sii socoto inay cunto yaraantu sii badato. hadday cunto yaraantu badatana inuu weliba qiimuhuna markaa kor u sii kaco. waxaan la soconnaa in Mareykanku ka mid yahay wadamada Soomaalida ugu badan ee qurbaha ay ku nool yihiin. sidee sicir bararkan u saameynayaa guud ahaan dadka, gaar ahaan Soomaalida? dhibaato ayay ku keenaysaa oo dad badan waxay yidhahdaan haddii qiimuhu 7.5% kacay waa in mashaarooyinkana la kordhiyaa intaa in la-eg, taana la kordhin kari maayo, oo haddii la kordhiyana sicir bararku baa sii koraya. dadka danyartaa oo ay u badan yihiin dee dadka soo galootiga ee Mareykanka yimid dhowaan oo ay Soomaaliduna ka mid tahay, amaba dadka danyartay muddoba joogay laakiin danyartaa, sicir bararkani aad buu ugu daran yahay oo lacagtoodii yarayd awalba iska yarayd ayaa haddana waxay goynaysaa uu aad iyo aad u yaraanayaa oo dhibaato badan uu ku keeni karayaa. weliba meelaha uu saameeyey sicir bararku waxa ugu badan cuntadii, layrkii, iyo ma garanaysaa guryihii oo ma garanaysaa kiradooyinka ay kor u kaceen. waxaas maruu kacana wuxuu keeni doontaa in qayb badan oo ka mid a wixii yaray qaadanayeen, ama haddii dee dadkii soo garootiga hayaa walba la siinaya waxoogaa kaba la siinayay, ama iyagu ay shaqaysteen mishaar kooyira hooseeyey, in qayb intii ka badan loogu talagalay ay ku bixiyaan cunto oo dabeetana ay wixii kale ama iskuulladii ama wixii kale ay waayaan ayaa dhici karta. ama dadkiiba dee ma garanaysa ay wuxuu diri jireen ee Soomaalida ee gudihii Soomaaliya joogay wuxuu diri jireen ana wuxuu diri karin ayaa iyaduna dhici karta. marka arrintaasi dadka danyartaa ayay aad u sii saameynaysaa. ugu dambeyntii sidee ayaad isleedahay arrinta waxba looga qaban karaa? madaxweynaha Mareykanku wuxuu soo jeediyey inuu dadka danyartaa caawinayo oo wax ka qabanayo, laakiin dad badan way ku diidayeen. waxay leeyihiin haddaad sidaas samayso lacag badan baad suuqa gelinaysaa, oo sanadkii horeba 350 bilyan baad suuqa gelisay, taasaana keentay inay qiimuhu aad u sii kacaan. marka arrinta hauga sii darin bay leeyihiin. ee udaa bangiga dhexe, udaa bangiga dhexe markaa wuxuu sameeyaa, wuxuu kiciyaa dulsaarkii buu kiciyaa, imika aad buu hooseeyaa, waa 2.5%, wuxuu ka soo dhacayna 5% ayuu ka soo dhacay berigii hore. marka kaabay leeyihiin bangigu ha kiciyo si ay lacagta suuqa u yaraato. marka arrimahaas ayaa laga yaabaa bay leeyihiin inay wax ka tarto geemadhaca, laakiin dee durano waa laga yaabaa markuu omikroonkani hoos u dhaco ee ay furmaan maraakiibtii ee waxaas una dhacaan inuu sidiisa iskaga yaraado oo aanu uba baahanin in dulsaarada la badiyana waa wax suuragala. rofeser xuseen warsame ayuu kaasi ahaa warramaye duraan xasan yare. bal haatanna wararkii soomaalida aynu kusoo noqonay. 2020-kii sane u dambeeyey magaalooyinka soomaalida ee aadka u koreeyay ee xawliga ku dhismeeyey waxaa ka mid a magaalada garoow ee xarunta maamul goboleedka Puntland. hase yeeshee waxaa la sheegaa inay ku yartahay dhiraintu oo intii magaaladu fidaysay aan dhir badan laga beerin magaalada. maxamed xasan dhalo ayaa warbixintan ku eegaya. garow mid ka mid a magaalooyinka xasiloon ee soomaaliya, sidan ayaa dubuhu u sanqarayaa sanad walba oo dhismaheedu u siyaadaya, waxaana laga sameeyey magaaladan jidad laami ah oo dhex mara
kuwaas oo u kala jahaysta xaafadaha magaalada. Laakiin sida ay u dhismayso caasimadda Puntland ee Garoowe uma dhirbadna, mana hirgelin hadday jireen dadaallo lagu cagaarinayay. Qof fikrada ugu jirayna ma raba inuu dhir beero oo waraabiyo. Guddoomiyaha Garoowe Axmed Saciid Muuse waxa uu qabaa inaan dowladda hoose dadaal yareysan. Magaalada waxaa jira xoolo u badan ari, xoolahaasoo dhirta magaalada lagu beero cuna oo u diida inay koraan oo kobcaan. Caqabada ugu darayna waxay tahay dhirta lagu beeray banaanada badanaa waxaa beerta dowladda. Dadkii markii guryahooda ay ku hor yaaleen ayaa waxaa laga yaabaa inay geedka inuu baxo iska daayiyo inay waxtaraane inay iyagu ay dhibaato u geystaan, saabuun ku shubaan, saliid ku shubaan. Golaha deegaanka ee Garoowe waxa ay sanadkii hore soo saareen xeer mamnuucaya in magaaladan ari dhex joogo, xilliga oo la urushay in ka badan 5,000 oo neef oo u badnaa riyo laga saaray magaalada si dhirta magaaladu u nabad gasho. Laakiin dadkii lahaa ariga magaalada laga saaray weli ma arkaan isbeddel ku yimi caasimadda Puntland. Marka anagu dadkii xoolaha laga qaatay waynu nahay, waanu nahay, waanu ka mid nahay. Haddii xoolihii nala ka qaadeena wax dhir oo noo soo baxay iyo wax noo faa'iidoobay midna ma lahan. Mid wax sii khasaaray iyo wax naga sii dhacay maane, wax noo korday ma lahan. Inkastoo xoolihii go'aamadu ka soo baxeen weli dhexyaacayaan Garoowe, maamulku waxa uu qorsheynayaa in uu tallaalo dhir hor leh, waase markii kol kale riyaha la raafo, sida uu ku waramayo guddoomiyaha Garoowe Axmed Saciid Muuse. Waxaan rabnaa insha allah sanadkan 2022 inaanu dhir aada u tiro badan ku beerno guryaha, wadooyinka iyo xataa dhulalka banbanaan oo hadda maaragtay jardinooyinka loogu talagalay iyo dhulkii dhirta dhirlaantu ku dhacday oo dhirtii ay ka guurtay. Si marka arrintaa loo gaaro waxaa noo qorshaysan ariga magaalada ku haray in dhammaantiis laga dhammaystiro. Magaaladu ay noqoto mid magaalo ah ayay noqonin xiraari oo xooluhu ay u soo daaqtayaan. Waa goor galaba waxaanu Maxamuud Maxamed Axmed oo ka mid ah kooxaha u ololaya deegaanka kula kulanay mid ka mid ah jidadkii ugu dambeeyey ee Garoowe laga hirgeliyey. Isaga iyo saaxiibadii waxa ay halkan ku beereen dhowr geed oo ay gacanta ku waraabiyaan, mana qabaan in ay jirto caqabad hor istaagi karta gireynta magaalada. Kama daallo jirgabadu waxay noo saaran yihiin, waxaan gaariga gadaalkiisa noo saaran yihiin, subaxdiina waxaan kusoo qaadnaa biyaha gacantaan kusoo qaadnaa, galabtiina sidaas si lamid aan ugu soo qaadnaa si ay labada xilliba dhirtu ay aminka noogu bulaasho aan ugu helo waxaweye inay dhirta aminka noo kobocdo oo aan magaalada noogu dhigato magaalo cagaaran. Runtii waxaweye waxaan rajaynaynaa inaanan ka daalin haddii ilaahayd muqorshahan ilaa aan gaaro hadafka noo degan oo ah inaan dhulka Soomaaliyeed hagaajino, khaasatan hadda waxaan joognaa caasimadda Puntland ee Garoowe. Garoowe inay noqoto meel cagaaran oo aad u qurux badan. Magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland dhismaheedu waxa uu ballaartay wixii ka dambeeyay 1998-dii xilliga oo loo doortay in ay noqoto caasimadda Puntland. Lama soo oga inta ay qaadanayso Garoowe cagaaran. Maxamed Xasan Balo, Garoowe. Waatay wararka ciyaarahana waxa ugu doorroon in weeraryahanka reer Portugal ee Cristiano Ronaldo aanu aad ugu qanacsanayn inuu kusoo noqday kooxdii hore ugu ciyaari jiray Manchester United oo uu wada hadallo hor leh oo saraaxad la galayo agentkiisa ama wakiilkiisa oo uu doonayo inay ku qaabeeyaan sidii uu meel kale ugu guuri lahaa. Intaas ayaanu dhegeystayaal kusoo gabagabeynaynaa idaacaddii subaxnimo. Waxaynoo ballanaa labada duhurnimo inta ka horreysase. Waa dhammaantii oo dhammaantiin idin leh, sidaas iyo nabadgelyo.